muddada hore sida heshiiska ku qoran cid kuma soo biiri karto saamigeeda. Hadday qolo damacdo inay saami iibiso labadeena dhinac shirkada wadaagay, waxaa right to buy-ga leh qolada kale. Hadday Somaliland damacdo inay 35% wax ka iibiso, waxaa ofarka koowaad inay wax ka iibiso DB way, iyaguna waa saas oo kale. Cid aan Somaliland ogolayn DB way waxba kama iibin karto, muddada horena waxba kama iibin karto gaar ahaan dhowrki sanadooda hore. Cid saddexaad oo shirkaddaa ku jirtaa ma jiro. Waxaa cad weeye cid saddexaad oo saami halkaa ku lihi mudan guddoomiye iyo mudanayaal kuma jirto. Xukuumadda Soomaaliland saamigeedu waa cad oo waakaa dhibi wala waa cad. Waxaanu haynaa waa waxaa daamayaa raggiisha ku jira ceelka iyo wadaanta dawlinaye, taasina waa cad.